بسم الله الرحمن الرحيم سيدة كوار قبطان وحان مركز السيد جوكتان اللي هو أدقنا حالة دا أمني قبل كبنادر والله سيدة كوار قبطان ساعديه وقدم بي وحاد لو هذا الهي أو أي أد أبنبوني يكون يجبي كنا حا أولاد يدقال هذا السوكي هذا الله بين iyo waxa tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka waxaanu cadeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama culad ah inna wax la yakaatee lamaha amniga waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan habeen iyo maalin sidii ay uga hortigi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu xaraqalateeyo amaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo uu aqli celiyay dhalinyaradii la doonayay in looga faa'iideysto in dhigooda laga dhax abuuro fursad siyaasadeed haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyay aqaladooda waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan ugu aqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho tol beelay iyo colaad waa mid halkan 10 sano wadankeena dib u dhigtay saas daraadeed waxaan ugu aqli celinaynaa walaalayaasheen walaalaheen in aanay marnaba amniga siyaasadeyn waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta waa dhaqan lagu yaqaano al-shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyo inay colaad galaan lamaha amniga ee dalka waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku saxdaan kuna soo kacaan xilliga hadda aan idin la hadlayno oo ah shantii saqda dhexe waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu saxdana uu nabad ugu soo kicin lahaa kan suxurayna uu nabad ugu saxan lahaa waxaan anoo fursadan ka faa'iideysanay ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan ugu wada shaqeyn lahayn sababtoo ah amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka inagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka ugu dambeyn walaalayaal sida aan ka warqabtaanba dalkan gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho gobolka Banaadir waxay muddo 30 sano ku soo jirtay colaad faragelin shisheeye faqri iyo cudurro inta oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye waxaan anaga ugu mahadcelinaynaa wada shaqeynta dadka Soomaaliyeed waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda ku fakareysa la soo dhaxmaro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaldayso arintaas waa ka waaninaynaa waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa way aragnimo noogu filan 3 kiisan aan soo marnay waxaan in ka waaninaynaa inaad arintaas ka waantoodaan cidii ka waantoobi weysa oo aqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaladka Soomaaliyeed u dhagraarici weysa waxay wajihi doontaa sharciga dhammaanteen ayay dan nagu jirtaa inaan wada ilaashano wardiye ka noqono nidaamka dowladnimada waxaanu looga baahan yahay inaan nidaamkaas dowladnimada ilaashano isku ilaalino ku faracdayno waa mahadsantiin